كمية ardaydii laga bixin jiray fiidiga aad iyo aad baa u mahadsantiin waayo waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo badan waxaan arkay bixiyay fiidigii iskoolka in badan agabkii buugtii sidoo kale qalimaan wax walba aanu ka gadanay 2016kii oo aan ahaa fasalka saddexaad ilaa hadda oo aan ahay fasalka 7 oo 2021 in alxamdulilah waxbarashada bilaashka ah waxay noo socotay muddo sanad iyo dheeraada marka wax badan baan ka faa'iidnay hadday tahay dhaqaalaha hadday tahay ingiriishiga hadday tahay xisaabta alxamdulilah meel wanaagsan bayna noo maraysa anaga ardayda a b ee magaalada wardheer waxaan kasoo koornay mi waxaan dhignay afar maado waxaan dhignay xisaab soomaali carabi ingiriish hal sanad baan dhiganay waa ku sii daraadnaa oo fasalo kale sii noqono bulshada aad iyo aad bay maaragtay ay arrintaas ay uga faa'iiday waxaana maaragtay tusaale kuugu filan marba marka dambeysa inay kor u siyaadayso ama maaragtay kordhayso kaalinta waxbarashada gabdhaha oo sanadba sanad ka dambeeya ay kor u sii kacayso runtii marka waxaan oran karnaa waa mashruuc runtii aad iyo aad bulshada ay uga faa'iiday kulay dadkii maadaaragtay aad wax ka bixinaysee inaad waxbarashada kusoo dhiiraday in baahidii maadaaragtay markii horeba haysay hadda way taagan tahay in maaragtay hoos loo eego wax badan baanu ka faa'iidnay oo aan wax badan oo isbedela waan aragnay intaanu waxbarashada ku guda jirnay macalimiin fiican oo naloo dadaashay in badan oo u diyaara sidii aqoontayada ay ugu dhisi lahaayeen ayaa noo dhigtaa runtii wuxuu ahaa barnaamij aad muhiim u ah oo gabdho badan oo daroob a u noqday ama waxbarashada dhaqaale la-aan uga tegay ay maaragtay lagu dhiirigeliyey oo ay dib ugu soo kabteen inay ka qayb qaataan ama la jaanqaadaan ardadii ay macooda ahaa ay marka horeeta ay la bahalka galaaska ahaayeen wuxuu ahaa barnaamij aada u muhiima gabdho badan baa ka faa'iidaystay oo wax ka bartay oo iyagoo waxa weeyaan waxbarashadoodu liidato ama fasalka saddexaad kaga tegay ama afraad kaga tegay shanaad kaga tegay loo yimiday maadooyin fiicanna waa runtii waa loo soo qorsheeyo waan barnay waxaa jira gabdho badan oo macnaha danyar ahaan aan iskuullada iman jirin oo macnaha ay dhib ku ahayd waalidku inuu inta badan uu fiiga ka bixiyo runtii waa laga saaciday wuxuu ahaa barnaamij markaa waalidka iyo habluuba ay ku soo dhiiradaan maadaama waxbarashada ay bilaash u noqotay way ka faa'iideen runtii aad iyo aad baa looga faa'iiday oo dee dad aan maaragtay kaalinta ama filka waxbarashada ku jirinba markii maaragtay oo markii horena awoodi waayey markii lagu soo daray jahligii bay ka baxeen maaragtay waxbarashadii bay maaragtay ay fahmeen dugsi dhexe bay ka bilaabeen ilaa dugsi sare ay maaragtay ay ku socdeen gabdho badan baa ka faa'iidaystay waan uga mahad celinaynaa hay-adda tadaamun sida ay u qiimeysay uga bixisay dhiirigelinta ay u waddo ilaahayna ka abaalmariyaan leenahay insha allah runtii de waan uga mahad celinaynaa 6 sannadood baan u malaynayaa barnaamijkaasi inuu soo socday iskuullada qaarkii waxay ka heleen dhisme mashruuca consumption iskuullada qaarkeed fringer bay ka heleen oo kuraas iyo waxbay ka heleen iskuullada tababaray ka heleen oo joogto ahaa waxaa jiray isna barnaamij la siin jiray gabdhaha qaangaarka ah ee maaragtay iskuullada ku jira waxaasoo dhan dee mashruucu wuu ku ammaanayay runtii waxaanuna codsanaynaa in mashruucaas maaragtay dib loo cusboonaysiiyo dhibaatadii markii hore loo aasaasay wayba kasii kordhay intii oo way kasii badatay marka waxaan ku talin lahaa haddii ay suurogal tahay barnaamijkii in naloo sii wado oo dibna loogu soo celiyo inaanu maanta nidhaahno hay-addii wax idinka caawin jirta way idinka tagtay halkaa kaga dareera hawshii deegtaasu annagana dhabarjo bay nagu tahay hay-addu waxay soo qabateen khasaaray ku tahay insha allah biidhnillahi karim waxaanu jecelnahay halkaa inaanu ka sii wadno wax kasta wakhti bay ku shaqeeyaan shaqadu time bay leedahay hay-adda waxeedii gabagaboobeen macalimiintii sii dhigaysay hawsha sii waday waxaa laysla waafaqay inay sii wadaan hawshii sii wadaan
runtii mashruucan waxyaabaha uu naga saacidey waxaa ka mid ahaa run ahaantii in annagii markii tababar annagii na siiya annagina inaan bulshadayadii aada ugu celino tababarkii uga faa'iideyno waxaa ka mid ahaa tababaradii aan uga faa'iideynay in hawlo badan oo iskoolka ka tegay ama duruufo soo wajahay dartood uga tegay inaan ku soo celino iskoolkii ka dhaadhicino waxbarashada waxaan oran karnaa faa'iidooyin badan ayaan ka gaarnay iyo guulo badan haday noqoto xag arday ahaan oo isdhexgalka ardayda iyo tababaradii inoo soo gudbiyeen oo runtii si fiican miro dhal noogu yeeshay runtii arday badan oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira ayaa waxaa la baray qaabkii metelenba iskuulka waxqabad ama activity looga samayn lahaa iskuulladu runtii aada iyo aada bay ardaydaas ay wax ula qaban jireen faa'iidooyin fara badan buu ku soo kordhiyey gaar ahaan gabdhaha gabdhihii oo la dhiirigeliyey waxbarashada ugu dhiirigeliyey oo ayaa ku soo dhiiradeen waalidiintii iyo CEC-dii iyo macalimiintii oo tababaro fara badan ay siisay oo loo furay maamulka laftiisa saas oo kale aada iyo aada baa looga faa'iidaystay runtii waxyaalo fara badan oo maxay ahaytay markii hore xoogaa wiik ahaa ayaa aada kor u soo kacay marka dadku horta wuxuu ku dadaalayaaba ninkii haddeer lama gabdhood leh ama saddex gabdhood leh wuxuu jecel yahay inuu gabadha waxbaro waayo waa la ogaaday waxaa la ogaaday inay kaalin buuxdo qaataan oo reer ka qaataan gabdhaho marka ka bulsho ahaan waanu dadaalaynaa insha allah faysalaygaas waqtigii naloo asaasay waqti dheer bay ahayd wareegyo badan baanu soo marnay waxaanu badan baynu ka faa'iidnay waxqabad baanu ka faa'iidnay waxbarashaanu ka faa'iidnay isku xir baanu ka faa'iidnay tababaro innaga nala siiyey oo yacni sidaan xirfad ganacsi u samaysan lahayn baanu ka faa'iidnay dhaqaale abuur baanu ka faa'iidnay lacagtaydaan urursanay aada ayaanu ugu horumaray haddana aanu weli ugu jiraa hagbadiina ku jiraa isticmaalaana kala daynsanaa kala qaadanaa ilmahayaga ardayo la soo oriyo ku bixinaa hadday tahay xag waxbarasho iyo hadday tahay xag meheeradeedba si fiican baanu ugu liibaan uguna horumar haddana weli waa wadanaa sanadkii saddexaad baa noo socdaa waana sii wadaynaa hadda bakhaaro raashin ayaa noo furan oo wax yar oo nala ka caawiyay ayaan wixii baan ka soo saarnay business sidi nala ku soo tababaray hore nala ku soo tababaray welina waa noo sii socotaa insha allahu bismillahi kariim haddii mashruuci dhammaadana wax annaga naga dhammaanaya maaha